mka anagu kahayadahaa untii waxaanu gaasiinay obki bisha waxaanuqaybinay ean tuulo oo kamida gobolka sool kamid waaanqaybinay uqoysbaangaasii obbia marc isugeyna waxaa ka faadasta unqoys dhinaca tirada dadkana uoo qoysba halbil raasinkee angaasiin gudoomiyaha hay-ada ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka somalilan faya cali eh ayaa sheegay <muchos> in shan tuulo oo ka tirsan gobolka sool ay gaadhsiiyeen kaalma raashin ah isla markaasina ay ka faa'iideysteen dad gaadaya ilaa lix kun oo qoys hadalkani ayuu guddoomiyuhu waxa uu ka jeediyey maray maanta guddida joogtada ah ee golaha guurtada soomalilan ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee soomalilan isla markaasina ay warbixin ka dhagaysanayeen hay-adaasi mas-uuliyiinteeda gudoomiyaha ahayd aafooyinka nutford iyo garbihiisa agaasimayaasha halkan waxaa fadhiyo oo idin yeedhay guddida joogtada golaha guurtida jamhuuriyadda somalilan oo idinka wareysanaysa shaqaday qaranka u hayseen sa iyaguna shaqaday qaranka u hayeen waajibkooda u gudyaan oo meeshiilahayd ay u gaadhsiiyaan warbixintaassan iyagoo dhowr jeero horena kuu yeedho marna meeshaada la yimi marna halkan gu yimi waa waajib inaanu ka wareysanno marka sanad ama la kala maqnaado meelahaa wixii soo kordhay intii aynu kala maqnayn inaad noo kana siiso iyo wixii kuu qabsoomay iyo qorshahaaga wixi aad damacsan tahay ku soo dhawow sanadkii labyo labaatankii iyo koob yo labaatanka dabeyaaqadiisii ilaa wakti dhow gurmad unbay noo ahayd oo aanu gobolada oo dhan runtii anu dhammaantood minbare ilaa galbeed aanu ka shaqaynay tusaale haddayan siiyo waxaanu qaybinay sanadkaa ilaa decembar saddexiyo labaatankeedii baanu kasoo baxnay gobolada bariga sool ilaa boocame ilaa iyo saaxdheer ilaa iyo xaysimo

mar afraadkii laba gobol baanu imika weygii tagay gaadhsiiney oo ah awdal selal iyo saaxil marwotisheexbaa saddex jeer iyo gabiley iyoiyo iyoio iyoiyoiyoiyo meesha la yidhaahdo hawt ayaa weli saddex jeer ku taagan lakiin inta kale oo dhami gobolada dalka oo dhami min afar jeer banaayaanu gaadhsiiney kaa u dambeyey in aanu galbeedka gaadhsiiney tirada guud aynu gaadhsiiney waxa weyaan qoys baanu gaadhsiiney muddadaasi

intiioo u dhaxeeya afartan foosto ilaa boqol foosto halkii boodeedba uu yahay xagga biyaha u yahay waxaa kaloo runtii jira oo iyadana sida aynu ka warqabno jira dee dhibaatooyin ka dhacay shaqaaqadii ka dhacday gobolka soolba iyaduna runtii dee dhib weyn nagu haystay culays fara badan taasna runtii dadaal badan baanuu galnay hadday noqoto xukuumad ahaana dhammaan waa laga wada shiray wasaaradihiiyo hay-adaha doligaah khusayso dhammaantood guddi task forasa baana usamaynay oo hawshaasi runtii joogto uga hawlgala waxaa kaloona runtii la gaadhsiiyey ilaa aaauniyo an oqo iyo aar iyo sodon householl ama qoys baa wax la gaadhsiiyey dhinaca hay-adaha kolka la eego oo isugu jira cash dad cash la siiyey

waxaanu gaarsiiney tuulada gumeys sadex boqoloo qoys oo ay ka faadasteen kun iyo sideed boqoloo qof yaori sade boqoloo qoysbaanu iyadana gaasiiney oo ay kun iyo sideed bqolo qof ka faadesteen tuulo samakaab aqo qoysbaanuiyadna gaasiiney cadaybuur tuulo laiaahdo boqol qoysbaanu gaasiinoqoqof isugeynna waxaa ka faaideystay kun qoys dhinaca tirada dadkana lix kunoo qoysbaa hal bil raashinkeed aanu gaasiineymarka سفي عم بيدتك عيوق عتين سو ردو دي دي تلفشن دي كل بواقع عرقتين <applause> ومحمد حديفي وراك الله انتهى في الصومالية تلفشن كسي بي اي هرقي ساء <applause> واو واسبولك يسوف يا عيسا حيبا ما تكيش يا سماء ما شاء الله سيح معاك كشو بصي واحد كشو بتحيل مفرم طبان دولار بات كشو بان كرتا شان بات كشو بان كرتا شان يتون بات كشو بان كرتا لا بات تن بات كشو بان كرتا